waxaanu wanaagsanda wadaalidilkiinba meel kasto aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV ku soo dhawaada barnaamijkeena falanqaynta xogta caalamka, oo aynu si gaar ah uga hadli doono wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Boosaaso. ciidamada PSF ta oo gaadiid dagaal ka qabsaday ciidamadii kale ee Puntland, xaafado dhowr ah oo ay ciidamadan ku soo siqeen, khasaaraha labada dhinac soo kala gaaray, barakac xoogan oo ka soconaya weli magaalada Boosaaso, maamulka Puntland oo ku eedeenaya dowladda federaalka inay mas-uul ka tahay dagaalkaasi, ciidamada PSF-na waxa ay sheegteen inay ka tirsan yihiin ciidamada Gorgor. Xogo iyo macluumaadkii ugu dambeeyay ayaan idin haynaa ee daawadeel mar kale soo dhowaada. Waa hagag. Waa 12-ka bisha December sanadka 2021. Daawade fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, inoo subscribe garay channelka dhanka Facebook haddii aad naga daawanayso, na soo follow garay, sidoo kalena muuqaalka noo share garay si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Dagaal aad u qaraar oo u dhexeeya ciidanka dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan kuwa daraawiishta iyo sidoo kale ciidamada PSF-ta, ayaa maanta waxa uu ka bilowday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, gaar ahaan xaafadda lagu magacaabo Ridwaan. Waxaana dagaalkan ka soo baxaya warar kala duwan. Dagaalka ayaa markii hore si kooban ku bilowday kadib markii la sheegay ciidamada daraawiishta ee ka amar qaata madaxweyne Dani ay iyagu ku sii siqeen xerada ay deganaayeen ciidamada PSF-ta, taas oo keentay ciidankii PSF inay bilaabaan iyaguna in ay iska soo difaacaan maadaama deegaankii ay ku sugnaayeen ama xeradoodii la hor yimid. Waxaana halkaas ka bilowday rasaas culus oo dhinacyada ay isweydaarsadeen, iyadoo oo dagaalkana uu isku beddelay mid la isku adeegsado hub culus sida hubiyaal labada dhinac ay isku garaaceen. Waxaana dagaalka markii dambe la sheegay in uu ku fiday xaafado kale oo ka tirsan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Dadkii deganaa xaafadaha ayaa waxa ay muddooyinkanba ahaayeen kuwa barakacaya, hase ahaatee intii badneed magaalada Boosaaso maanta ayaa laga barakacay kadib markii dadku ay ka baqeen in waxyeelo ay ka soo gaarto rasaasta socota, sidoo kalena ay xabadaha loo yaqaano weeftada ugu timaado guryahooda. Wararka waxay tilmaamayaan in dagaalada oo ahaa kuwa culus uu ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyada oo la xaqiijiyay in tirada guud ee dhimashada ilaa 3 ruux ay gaarayso, dhaawac fara badanna uu jiro. ciidamada lagu magacaabo PSF-ta waxaa ka dhaawacmay ilaa 8 askari, halka dhanka Puntland, gaar ahaan ciidamada daraawiishtana, la sheegayo 1 askari inuu ka dhintay, 7 kalena uu ka dhaawacmay. Dhanka shacabkana 1 qof ayaa dhintay, 7 kalena waa ay dhaawacmeen, kuwaas oo lagu daweynayo isbitaalada magaalada Boosaaso. Dani maamulkiisa ayaa ciidamo aad u fara badan waxa uu u diray aagaga dagaalka, iyadoo hadda rasaasta sidii hore ay ka qabowday kadib markii ciidamada PSF-ta ay la wareegeen xaafadihii lagu dagaalamayay iyo xaafado kale oo ku dhow, islamarkaana difaacyo waaweyn halkaasi ay ka sameysteen. sidoo kale ciidamada PSF-ta waxa ay soo bandhigeen gaadiid dagaal, gaar ahaan gaari weyn oo uu ku rakaban yahay qoriga nooca loo yaqaan Zuga, oo ay adeegsanayeen ciidamada maamulka Puntland, gaar ahaan kuwa daraawiishta, kuwaas oo gacanta ay ku dhigeen ciidamadan. waxaana sidoo kale ciidamadu ay soo bandhigeen gaadiid kale oo dagaalka maanta dhacay ay ku qabsadeen. saraakiil u hadashay PSF-tana waxa ay sheegeen iyagu in ay naftooda difaacanayaan balse aanay cidna weerar ku ahayn. ciidamadii Puntland ee la soo eryay ayaa xaafado kale difaacyo ka sameystay, halkaas oo lagu soo waramayo in weli ay isku soo urursanayaan xilli walbana dagaalada meeshooda ay ka sii socon karaan. waxgaradka oo isku dayayay in xaaladda ay qaboojiyaan ayaana u suuragelin maadaama dagaalka uu socdo xabaddana aanay joogsan. waxaana waxgaradka horay ay ugu fashilmeen ama ugu guuldareysteen in labada dhinac ay wada hadal dhex dhigaan. go'aankii waxgaradka uu soo saaray waa waxgaradka gobolka Bari waxaa ka hor yimid oo diiday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Dani kadib markii uu ku qanci waayay qaar ka mid a qodobada laga soo saaray wadahadallada. geesta kale, maamulka Puntland waxa uu sheegayaa in dagaalkan ay kaalin ka qaadanayso dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena waxa ay la dagaalamayaan keliya aanay ahayn PSF, sidoo kale ciidamada Gorgor ay ku jiraan waa sida ay hadalka u dhigeene. waxaa kaloo maamulka Puntland uu sheegay in ciidamada PSF ay sheegeen inay yihiin Gorgor oo aanay Puntland shaqo ku lahayn. dagaalada sida ay u socdaan marka la fiiriyo waxay u muuqataa in magaalada Boosaaso dhibaatooyin horle loo soo jiidayo, iyadoo haddii aan wax taxadar ah laga muujin sida ay hadda wax u socdaanna ay keeni karto in xaaladda meel aan laga soo celin karin ay gaarto. geesta kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Dani oo baydhabo ku sugnaa ayaa degdeg ugu cararay dhanka Garoowe, iyada oo la filayana dagaaladan in uu warka soo saaro kana hadlo. sidoo kale
سراكيشة بطلان وحا اي شاكين ان بي اسف ماشا لغا ساري دونا هالكا بي اسفنا اي شاكتي ان اي عقتا مارين دونان عيد والبا او ننكودا كسو حد قدبتا دينا عاكالانا دوقا دقمدا بو ساسو اي قبل كباري عبد القاني دير الدلي ايا كهالي دقال كمانتا كدا عيد مقالدا بو ساسو اسلامركاني ولي دقال كو يهيميت سعونيا isaga oo warbaahinta kula hadlay magaaladaasi waxa uu sheegay in koox amar diid ah ay dibka ka wadaan boosaaso kuwaas oo uu sheegay inay diideen inay xilka wareejiyaan isla markaana ay sheegteen inay ka tirsan yihiin ciidamada gorgor waxa uu tilmaamay in ilaa iyo shalay ciidamada BSF qalqal amni iyo fowdo ay ka wadeen magaalada boosaaso looguna dulqaadanayay wuxuuna ku eedeeyay in maanta iyagu ay bilaabeen dagaalka isagoo arrimahan ka hadlayna waxa uu yiri dhammaan shacabweynaha reer Puntland gaar ahaan reer boosaaso een waxaan u sheegayaa een magaalada Boosaaso in ay dib ka wadaan iyo dagaal rabay inay ka awuraan koox amar diid ah oo diiday inay xilka wareejiso oo ciidama ah kooxdaas oo hadda sida ay sheegteen oo inay ka mid yihiin ciidamada gorgor een waxay qas ka wadaan magaalada iyo fowdo ilaa shalay waxay bilaabeen inay la dhacaan een dadka xabado maanta waxay bilaabeen inay hubiyaal dhacaan xaafadihii dad masaakiin ah waxaan galabsanna ay waxyeelayaan iyagoo ulajadadu ay tahay inay magaalada ka abuuraan carqalad dagaal iyo barakac iyo rabshado iyagoo ugu gabanaya in ay iyagoo ugu gabanaya amar diidada ay sameeyeen dowladda Puntland waxay muddo bil ah u dulqaadanaysay oo waanwaan ka waday amar diidada ay sameeyeen kooxdaas waxaan u sheegaynaa shacabka reer Boosaaso dowladdu wax badan bay dulqaadatay wax badan bay waanwaan iyo nabad hawshaas ka gashay waxa bilaabay xabad inay dadka xabadayaan hubiyaal la dhacaan kooxdii amar diidka ahaa kooxda amar diidka ah waxaan u sheegaynaa bulshada reer Boosaaso in dowladdu ay talaabo ka qaadayso waajibaadkoodana ay helayaan haddii aysan ka waantoobin dhibta ay ka wadaan magaalada Boosaaso waxaanu shacabka reer Boosaaso ugu baaqaynaa in dawladdu la shaqeeyaan dawladdu inaysan dib wadan inay muddo badan ka leexleexanaysay inuu magaalada Boosaaso dib ka dhacdo ayna hadda iyagu khasbayaan inay bilaabaan rabshado ka abuurma magaalada Boosaaso kooxda amar diidka ee sheeganeysa ciidamada gorgor waa koox gacmo badan ay ku jiraan oo lagu adeeganayo loona adeegsanayo carqalada iyo rabshadka abuurka deegaanada Puntland gaar ahaan magaalada Boosaaso waxaan u sheegaynaa shacabweynaha reer Boosaaso in dawladdu ay mar walba talaabada ay qaadayso ay tahay oo ay shacabka ugu tureyso ayna mar walba awaamiirta iyo shuruucda u yaala dawladda Puntland ay fulinayso dekreto iyo bedelaad iyo xilka qaalis iyo xil magacowd la diidi karo oo qof xil laga qaado oo diidi kara ma jiro waa sifo sharciye weeye amar diidada ay sameeyeen bay waxay ku abuureen buuq iyo rabshado buuqa iyo rabshadahaas waxay ku tala galeen inay dadka barakiciyaan shacabka laayaan dhibaateeyaan shacabku dowladooda ha garab istaageen hana la shaqeeyeen dawladduna ummadul qaadanayso koox meel gashay oo gacmashay ku jiraan oo shacabka dhibaateynaya inay meeshaas si joogaan ummadul qaadanayso meelaha ay joogaan baa lagu tagayaa hal guri bay ku jiraan halka guri bay ka dagaalamayaan hoobiyal meelba ku rideen dhibaatada shacabka ay u geystaan waxa ka mas'uul ah kooxda amar diidka oo hormoodka u yahay Maxamuud Cusmaan Diyaano waxaan u sheegaynaa shacabka dibta cidda wada inay tahay kooxaha la soo abaabulay amar diidka ah mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga digaynaa inay ka waantoobaan waxa ay sameynayaan oo rabshadaha ay wadaan iyo dagaalka ay ka horreeyaan magaalada Boosaaso haddii ay si degdeg ah uga waantoobi waayaan dawladdu waxay qaadaysaa talaabo sharci qaadaysaa dawladdu muddo dul qaadanaysay hadda muddo bilaabay maraysa intii loo dul qaadanayay waa waantooda la sugayay wax walba oo lagu dhameeyo oo waa waan noqoto oo sharciyada la waafajiyona iyaga ayaa diidayay iyaga oo leh dana kale iyo afkaar kale oo ummad kale u adeegaya magaalada Boosaaso ama dawladda Puntland ummadul qaadanaysa cid gacmo shisheeye oo ka baxsan Puntland kana waxa uu haduqa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari
هذا بدأ أديكو محاي كلاتها أركتي دا هذا دجالة عن كسر عدم دجالة بوساسو سيدات دجالة لجو جوجين كرا يا سسحان PSF يوم عمل كبوتلان أركتي دا تقابل توصي كم تيجي نقول مهتمين برامج كنا فلانقين تحقت عالم كنا جنت برامج كم تكحين كنا كل متضنا نبتقليه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.